Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garaacad ee gobolka Mudug waxay ku qabteen nin maalmo ka hor gaari ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna maanta gaarigii iyo ninkii dhacayba ku wareejiyeen ciidanka booliska Galmudug oo markii horeba ku daba jiray ninkan. Munaasabad kooban oo ka dhacday saldhigga koonfurta Gaalkacyo oo goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan booliska labada maamul ayaa lagu wareejiyey ninkan iyo gaariga uu horey u dhacay, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Jirriiban oo ay hoos toogto magaalada ninkan laga soo qabtay ee Garaacad. Waxaan gaariga mootobiishka iyo maxbuus watay oo daroolka ah ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga Galmudug ee booliska Galmudug, kaas oo markii horena ka soo dhacay Galmudug, reer Galmudug aha, kadibna ula soo galay Puntland. Waxaa ciidanka booliiska degmada Jirriiban ay ka soo qabteen deegaanka Garaacad shalay, isla xalayna waa la soo gudbiyey. Haddana waxaan ku wareejinaynaa taliyihii saldhigga. Waxaa la doonayaa marka sidaas in loo wada shaqeeyo oo booliisku meel uu joogaba isugu xiraado oo wixii xagga galaana ay si degdega u soo wareegaan, wixii xagga iyaga soo galaana annaga waa naga go'aantay, waa wareegayaan. Axmed Cabdi Cilmi Dhabuuke oo ah taliye ku-xigeenka saldhigga booliska Gaalkacyo ee Galmudug oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey booliska Puntland, waxaana uu sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhaxaysa. Raxiin, waa mahadsan yahay walaalkay taraafiko, saas in loo wada shaqeeyo booliiska iyo amnigu dhammaan way ku mahadsan yihiin. Waana kala wareegay maxbuuska iyo gaarigaas, wada shaqeyn wanaagsan sidaas bayna noo ahaanaysa, kuna wada shaqeyn doona hadduu lahayd. Ciidanka booliiska mar kasta iska warqabkaas iyo isku xirnaantaas baa laga rabaa. Qofka dambiilaha meelna ku baxsan maya, haddii ciidanka booliisku isku xiran yahay dambiile meelna ku baxsan maya, ama ha ahaatee Galmudug ama Puntland ha ahaato. Marka mar kasta shacabkuna saasay u wada shaqaynayaan, ciidankuna hadday shacabku waxay ku dayanayaan wada shaqaynta ciidanka mar walba u jeedaan. Marka waxaa laga rabaa amniga inaan xagsano, la dirna wax kasta oo dhibaato keenaya, wax kasta oo amni darro keenaya, wax kasta oo nabadgelyada jabinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA Muqdisho.